mujanatago een horta marka ugu horeysa shaqada adigaad qabanayso aabayaalkii dadkii ku soo abaabiyey ayay hoodi leedahay. Haddii waal fiican ilmaha uu soo abaabiyana waxa weeye abaabudaas waa fiicnaanay, dis waalid xun soo abaabiyina abaabudaas waa xumaanaysaa. Maxamed Ziyaad Barre, adiga iyo aniga iyo ayuu garaado u xiray, haddaan xunnahay iyo haddii kaleba weliba adiga waa sad bursato ilaa gaashaan la saraad gaartay. Anigase meel dhexaan ugu tagay markaan tirsaday muxuu ahaa godob liiga galaayo iyo muxuu ahaa uqdud iyo markay iga buuxsantay muxuu ahaa cadaalad darra inaan tirsanayo markaan arkay ayaan isiiga tegay. Talyaaniga ayaan tababar u aaday, kadibna yurub aan sidaad hore ugu sii galay. Adigase waa la dhammaysatay, cadaalad xumadaas aan tirsanayo adigu waa ka qanacsanay. Waxyaabaha maanta dalkeenna oo isku hayso oo 18 gobol oo hal dhinac ka rarana raalliyaad ka ahayd, haddana raalliyaad ka tahay. Marka waxaan leeyahay faqi talkii kama jana tago, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada uu qabtaana hadday xun tahay hadday san tahay, qabaa'ilkaaga iyo dadkaaga ayaa ku ammaananaanayo dad fiican oo hoggaan suuma qabtay aan ku arkaaya. Haddii shaqo xun uu qabtana waa eedeeda iyo godobteeda shacabka Soomaaliyeed waa idihaynaya. Waayo hadda maanta waxaan ku joognaa waa xisbigeenna waa qabiil. Waxaad ka tirsan tahay haddaad is ogeen, haddaad is mooday inaad ka tirsan tahay xisbiga wadajir ama madasha uu Sheekh Shariif hogaamiyo, haddaad inaad ka tirsan tahay aad is mooday qabaa'ilaad ka tirsan tahay qabiilkaaga ayaa xisbigaaga ah, waxaadna ku timid qabiil xilka hadda aad haysaa qabiil aad ku fadhisaa. Anigu hadda eedi maayo Maxamed Ziyaad Barre, Allaha jannada geliyo. Hadduu naxunahay iyo hadduu nasan ahay dalkan 1 sano uu soo hogaaminayay, waa ku soo dhex barbaarnay, waa ku soo dhex barannay, waad ogtihiin waxbarashada free ay noo ahayd. Nin shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay, laakiin dad xun oo ka hoos shaqaynayay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo kale uu fikirayay ayaa ku jiray oo qaldaayay, sidaan aaminsanahay anigu. Markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha, adiga waxaad ahayd gaashaan la sare, cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas. Marka uduna faafaaga, dadka qaar waxay yidhaahdeen udaha waa saxaraha, saxaro faafaaga waa ku uraa inaad wax faagfaagin, oo Farmaaji iyo Maxamed Ziyaad Barre alliya raxmo aadna kala qaad qaadin isku day. Waayo Maxamed Ziyaad Barre waxaad ka heli jirtay ayaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajana aad ka waaysay. Marka in maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaaji iyo Maxamed Ziyaad Barre laba shaqsi ah oo laba qoomiyadood kala yimid aad iyaga dhigto, wallaahi waa ka xumahay. Aqligaasna aqligayga wuu dhaamaa sidaad nagu cabirtina ma nihin. Waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad u qudbaynaysana majoritigooda oo hadda ku dhegaysanayo aad u qudbaynayso waa jabhadii USC. Waxaad u qudbaynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii USC dhammaantood, ama waa ilmahoodii ama abyaalkood kusoo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso. Waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo haddiisan tahayba qabaa'ilaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisaa, waxaad la mid tahay kan maanta Muqdisho u diiday. Waaba adiga ruuxadan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare, kan Muqdisho u diiday matalaada muxuu ahaa Cabdiraxmaan Farool iyo Juriili iyo oo ka hadlayay boosaas aad noola mid tahay. Ummaddan Soomaaliyeed ee aan u soo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf, qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato, hortaagow. Cabdirashiid Cali Shir ma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay? Maxamed Ziyaad Barre kulmis waxaa ku aasaasay idinka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajana idinka afrinbuka mujana tago. Horta marka ugu horreysa shaqada adigaad qabanayso
abyaalkii iyo dadkii ku soo abaabiyey ayay hoodi leedahay. haddii waal fiican ilmaha uu soo abaabiyana waxa weeye abaabudaas waa fiicnaanay, haddiis waalid xun soo abaabiyana abaabudaas waa xumaanaysaa. maxamed siyaad barre adiga iyo aniga iyo ayuu garaado u xiray, haddaan xunnahay iyo haddii kaleba weliba adiga waa sad bursato ilaa gaashaan la saraad gaartay. anigase meel dhexaan ugu tegay markaan tirsaday muxuu ahaa godob liiga galaayo iyo muxuu ahaa uqdud iyo markay iga buuxsantay muxuu ahaa cadaalad darre inaan tirsanayo markaan arkay ayaana siiga tegay. talyaaniga ayaan tababar u aaday, kadibna yurub aan sidaad hore ugu sii galay. adigaas waa la dhammaysatay, cadaalad xumadaas aan tirsanayo adiga waa ka qanacsanay. waxyaabaha maanta dalkeenna oo isku hayso oo 18 gobol oo hal dhinac ka rarana raalliyaad ka ahayd, haddana raalliyaad ka tahay. marka waxaan leeyahay faqi talkii kama jana tago, maxamed cabdullaahi farmaajo shaqada uu qabtaana hadday xun tahay hadday san tahay, qabaa'ilkaaga iyo dadkaaga ayaa ku ammaananaanayo dad fiican oo hoggaan suuma qabtay ku arkaaya. haddii shaqo xun uu qabtana waa eedeeda iyo godobteeda shacabka soomaaliyeed waa idin haynaya. waayo hadda maanta waxaan ku joognaa waa xisbigeenna waa qabiil. waxaad ka tirsan tahay haddaadna is ogeen, haddaad is mooday inaad ka tirsan tahay xisbiga wadajir ama madasha uu sheekh shariif hogaamiyo, haddaad inaad ka tirsan tahay aad is mooday, qabaa'ilaad ka tirsan tahay qabiilkaaga ayaa xisbigaaga ah, waxaadna ku timid qabiil xilka hadda aad haysaa qabiil aad ku fadhisaa. anigu hadda eedi maayo maxamed siyaad barre, allaha jannada geliyo. hadduu na xunahay iyo hadduu nasan ahay dalkan kowii labaad sana uu soo hogaaminayay, waa kusoo dhex barbaarnay, waa kusoo dhex barannay, waad ogtihiin waxbarashada free ay noo aheyd. nin shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay, laakiin dad xun oo ka hoos shaqaynayay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo oo kale uu fikirayay ayaa ku jiray oo qaldaayay, sidaan aaminsanahay anigu. markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha, adiga waxaad ahayd gaashaanla sare, cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas. marka uduna faafaaga, dadka qaar waxay yidhaahdeen udaha waa saxaraha, saxaro faafaaga waa ku uraa inaad wax faagfaagin, oo farmaaji iyo maxamed siyaad barre alliya raxmo aadna kala qaad qaadin isku day. waayo maxamed siyaad barre waxaad ka heli jirtay ayaad maxamed cabdullaahi farmaajana aad ka waaysay. marka in maanta maxamed cabdullaahi farmaaji iyo maxamed siyaad barre laba shaksi ah oo laba qoomiyadood kala yimid aad iyaga dhigto, wallaahi waa ka xumahay. aqligaasna aqligayga wuu dhaamaa sidaad nagu cabirtina ma nihin. waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad u qudbaynaysana majoritigooda oo hadda ku dhagaysanayo aad u qudbaynayso waa jabhadii UAC. waxaad u qudbaynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii UAC dhammaantood, ama waa ilmahoodii ama abyaalkood kusoo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso. waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo haddiisan tahayba qabaa'ilaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisaa, waxaad lamid tahay kan maanta muqdisho u diiday. waaba adiga ruuxadaan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare, kan muqdisho u diidaya matalaada muxuu ahaa cabdiraxmaan farole iyo juriili iyo oo ka hadlayay boosaas aad noola mid tahay. ummaddan soomaaliyeed ee aan u soo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf, qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato, fartaagow cabdirashiid cali shir ma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay, maxamed siyaad barre kulmis waxaa ku aasaasay idinka, maxamed cabdullaahi farmaajana idinka firinbu kama jana tago. horta marka ugu horreysa shaqada adiga aad qabanayso abyaalkii iyo dadkii ku soo abaabiyey ayay hoodi leedahay.
هدي والفي عن المها وصو أبابينا وحاوي أواوضا سوافي عناني دزوال حسو أبابينا أواوضا سوافي محمد زياد بره أضيقي أنيقي أيو قرادو وحري هدان حنا هيا هندي كلب وليب أضيقي واسد برسوتو إلا قاشان لسرات قارتي أنيقي سي مال لحان وقوتكي مكان ترسدي محوو هاي قضب لي قلايو إيو محوو هاي أقدط إيو مركا إقبو إحسنتي محوو هاي عدا دره إنان ترسنا هاي مركان أرك إيان سيغتكي تليانيقا أيان توبر وآذي كدي من يورو بان سيداد هورو وسيقل أذيك سوال الله ما يسطي عدالة حمد الله سأن ترسينا يأذيك واكا قناع سنيد وحيا واه ما ندل كينا ووسكو هاي سوء سيديدي طبان قبل أهل لنا عكرها رانا راليات كيهد حدا من راليات كت مركا وحان ليا هاي فقي تلكي كمجانة تقو محمد عبد الله فرماجة شغلة أو غبتانا هدي حنتا هي هدي سنتا هي قبائل كاغا يغيو دي دت كاغا يا كو امانانا يا دت في عم وهجان سو مقبتي ان كو اركايا هدي شقا حن او قبتنا و ادر يو قلبتينا شعبك الصوماليد و ايدي هاينا وايو هدا ما انت وحن كو جوبنا و حزبي جينا و قبيل وحتى ترسنتا هي هداني اس اوغين داد اسمه ودي انا ترسنتا هي حزبي ودا جير أما مضاشة أو شيخ شريف أو قاميو هذا أنا تترسنت هاي هذا اسمه ودي قبائلات كترسنت هاي قبيل كاغا أي أحس بقاغا وحان كنت من قبيل حلك هذا أضها يسا قبيلة كفر نساء أنا قلت هذا إيدي ما محمد زياد بره الله جل ذي قليو هذا نحن هاي يهدو نسنا هاي بدل كان كوي لو أتسنا وسوه قامل هاي waxu soo dhaxbarbaarnay waxu soo dhaxbaranay waad ogtiin wax barashada free ay noo ahayd leen shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay laakiin dad xun oo ka hoos shaqeynay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo kala uu fikiray ayaa ku jiray oo qaldaay sidaan aaminsanahay anigu markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha adiga waxaad ahayd gaashaan la sare cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas marka أذن فافاق ضدك قار وحير هذين أذها وصحرها صحر فافاق وكورة إن هذا وح فافاق وفرماجي محمد زياد بره قال لي يا رحمة أن كلق قاد غادي اسكدي باي محمد زياد بره الواحد كهيل جرتي أي محمد عبد الله فرماجي أنا أتكوايسي مركا إن ما أنت محمد عبد الله فرماجي محمد زياد بره لبا شخصي أو لبا قوم يدوت كليم ذا يقدرك والله واك حمها أقل قاس إني أقل جي جود أما سيدا نوع عبرتين مني وح أظهر تاجن تاي محوها هاي قطبيني سنة ما جوري تقول أو هذا كل جي سنة يو قطبيني واجب هذه يو إي سي واحد قطبيني شو أو هذا واحد وشيء جي شو واجب هذه يو إي سي لما أنت هذا أم وإلم هذي أما أبيالك وتكسر إنتين أما لكن أقل جود وكوين واحد عاو وشيء جي waxaan ku sheegayaa haddii xun tahay iyo haddii san tahay qabaailaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisa waxa la mid tahay kan maanta muqdisho u diiday waabo adiga ruuxadan ogoleen kan haddan ka ogaan doonaa aqalka sare kan muqdisho u diiday matalada muxuu ahaa cabdiraxmaan farooli iyo juriili oo ka hadlay boosaas aad noola mid tahay ومدان صوماليين ايه ان اسو جيدين او اتكالسي ارديني اسكناف قوميدة اتكترسن تاه ايه ات مرع او الكراس تهد كو هاي ست فرتاقو عبد الرشيد على الشرماء اركي مدحويني اوه ري ايه قادلي محمد سياد بره كل مسي وحاكو اس اسي اذنكا محمد عبد الله فرماجني إذا كافرين بك مجنتك أرت مرك ورئيس شغلة أذيك عند قبنيس أبيالك يدتك كسوء أبابي يهود دلالة هدي والفي عن المها وصوء أبابينا وحاوي
أواوضة سوا في عناني دزوال حسوا أبابيني أواوضة سوا حماني سا محمد زياد بره أضيقي أنيقي أيو قرادو أحري هدان حنا هيا هندي كلب وليب أضيقوا أسد برسطو إلا قاشان لسرات قارتي أنيقس مال لحان أغوتكي مركان ترسدي محوها قضب لي قلايو إيو محوها أقدط إيو مركا إقبو إحسنتي محوها عدا درها إنان ترسنا إيو مركا نارك إيو نسيقة تقي تليانيقة أيان توبر وآذي كدي من يورو بان سيداد هورو وسيقل أذيقى سوالة ضم يسطي عدا الحمد هاس أن ترسنا يأذيق واكا غنع سنة وحيا واه ما ندل كينا أو أسكوها يسو أو سيديدي تومن قبل أهل لين عكرها رانا راليات كيهد حدا راليات كتا مركا وحان ليا هاي فقي تلكي كمجنتكو محمد عبد الله فرماجة شغلة او غبتانا حدا حنتا هي عند اي سنتا هاي قبائل كاغا يغيو دي دت كاغا ايا كو امانانا نايو دت في عم او هجان سو مقبتي ان كو اركايا هدي شقا حن او غبتانا و ادر يو قلب تيدا شعبك الصومالي دو ايدي هاي نايوايو حدا ما انت وحن كو جوبنا و حزبي جينا و قبيل waxaad ka tirsan tahay haddaadna is ogeen haddaad is mooday inaad ka tirsan tahay xisbiga wadajir ama madasha oo sheekh shariif hoggaamiyo haddaad inaad ka tirsan tahay aad is mooday qabaailaad ka tirsan tahay qabiilkaaga ayaa xisbigaaga ah waxaadna ku timid qabiil xilka hadda aad haysaa qabiil aad ku fadhisaa anigoo hadda eedi maayo maxamed siyaad barre allah jannada geliyo haddii uu nixun ahaa iyo haddii uu nisan ahaa dalkan ka wiilo adsan uu soo hogaaminayay waa ku soo dhex barbaarnay waa ku soo dhex barannay waad ogtihiin waxbarashada free ay noo aheyd nin shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay laakiin dad xun oo ka hoos shaqaynayay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo oo kale uu fikirayay ayaa ku jiray oo qaldaayay sidaan aaminsanahay anigu markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha adiga waxaad ahayd gaashaan la sare cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas marka udana faafaaga dadka qaar waxay yidhaahdeen udaha waa saxaraha saxara faafaaga waa ku ura inaad wax faagfaagin oo farmaaji iyo maxamed siyaad barre alliya raxmo aadna kala qaad qaadin isku day waayo maxamed siyaad barre waxaad ka heli jirtay ayaad maxamed cabdullaahi farmaajina aad ka waaysay marka in maanta maxamed cabdullaahi farmaaji iyo maxamed siyaad barre laba shaqsi ah oo laba qoomiyadood kala yimid aad iga dhigto wallaahi waa ka xumahay aqligaasna aqligayga wuu dhaamaa sidaad nagu cabirtina ma nihin waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad u qudbeynaysana majoritigooda oo hadda ku dhegaysanayo aad u qudbeynayso waa jabhadii USC waxaad u qudbeynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii USC dhammaantood ama waa ilmahoodi ama abayaalkood kusoo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo hadiisan tahayba qabaailaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisaa waxaad lamid tahay kan maanta muqdisho u diiday waaba adiga ruuxadan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare kan muqdisho u diiday matalaada muxuu ahay cabdiraxmaan farole iyo juriili iyo oo ka hadlayay boosaas aad noola mita ummaddan soomaaliyeed ee aan usoo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato hortaagow cabdirashiid cali shirma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay maxamed siyaad barre kulmis waxaa ku aasaasay idinka maxamed cabdullaahi farmaajina idinka firinbikama jana tago horta marka ugu horreysa shaqada adigaad qabanayso aabayaalkii iyo dadkii kusoo abaabiyey ayay hoodi leedahay haddii waal fiican ilmaha uu soo abaabiyana waxa weeye awaawdaas waa fiicnaanayd diswaalid xusuo abaabiyini awaawdaas waa xumaanaysaa
محمد زياد بره أذي أنا أيو قرادو وحري هدان حنا هي هندي كلب ولي بعدي واسد برسوتو إلا قاشان لسرات قارتي أنا قسي مال لحان وقوتك مكان ترسدي محوها قضب لي قلايو إيو محوها أقدط إيو مركا إيقبو إحسنتي محوها عدا درها إنان ترسنا مركان أرك إيان سيغة تقي تليانيقة أيان توبر وآذي كدي من يورو بان سيداد هورو وسيقل أذيك سوالة ضم يسطي عدالة حمد هاس أن ترسنا يأذيك واكا غنع سند وحيا واه ما ندل كينا ووسكوها يسو أسيدي دي طبان قبل أهل دي نعكرها رانا راليات كيهد حدا من راليات كتي مركا وحان ليا هاي فقه تلكي كمجنتكو محمد عبد الله فرماج الشقضة أو غبتانا حتى حنتا هي عند سنتا قبائل كاغا يغي ديدت كاغا يا كو امانانا انا يا دد في عن او هوغان سو ما قبتي ان كو اركاي حدي شقه خن او قبتن وا ادر يو غلبتينا شعبك الصوماليد واي بيهاينا وايو حد ما انت وحن كو جوغنا وا ان حزبينا وا قبيل حتى ترسنتا هي عند اني اس اوغين داد اسمو دي انا ترسنتا هي حزبي ودا جير أما مضاشة أو شيخ شريف أو قاميو هذا أنا تترسنت هاي الاسم ودي قبائلات كترسنت هاي قبيل كاغا أي حسب كاغا وحان كنت من قبيل حلك هذا أضها يسا قبيلة كفر نساء أنا قلت هذا إيدي ما محمد زياد بر الله جنة قليو هذا ونحن هاي يهدو نسنا هاي بدل كان كويلو أتسنا وسوه قامل هاي waxu soo dhax barbaarnay waxu soo dhax baranay waad ogtiin wax barashada free ay noo ahayd leey shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay laakiin dad xun oo ka hoos shaqeynay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo kala uu fikiray ayaa ku jiray oo qaldaay sidaan aaminsanahay aniga markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha adiga waxaad ahayd gaashaan la sare cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaareysay intaas marka udun faafaag dadku qaar waxay yiraahdeen udaha waa saxaraha saxara faafaag waa ku qora inaad wax faafaagin oo farmaaji maxamed siyaad barre allah yarahmo anna kala qaad qaadin isku day baa maxamed siyaad barre waxaad ka heli jirtay ayaad maxamed abdullahi farmaajina aad ka waayisay marka in maanta maxamed abdullahi farmaaji iyo maxamed siyaad barre laba shakhsi ah oo laba qoomiyadood kala yimid aad iga dhigto wallahi waa ka xumahay aqligaasna aqligayga uu dhaama sidaad nagu cabirtina manihin waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad qudbeynaysana majoritygooda oo hadda ku dhegaysanayo qudbeynayso waa jabhadii uac waxaad u qudbeynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii uac dhammaantood ama waa ilmahoodii ama abyaalkood kusoo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo hadiisan tahayba qabaa'ilaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisa waxaad lamid tahay kan maanta muqdisho u diiday waaba adiga ruuxadan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare kan muqdisho u diidaya matalaada muxuu ahay cabdiraxmaan farole iyo juriili iyo oo ka hadlayay boosaas aad noo lamid tahay ummadaha soomaaliyeed ee aan u soo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato fartaago cabdirashiid cali shirma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay maxamed siyaad barre kulmis waxaa ku aasaasay idinka محمد عبد الله فرماجنا إذا كافرين بكم جناتكو أرت مركو ورئيس شغلة أذيك عن قبنيس أبيالكي يدتكي كسوء أبابي يهود دلالة هدي والفي عن المها وصوء أبابينا وعوي أواوضا سوى في عناني دي والد حسوء أبابينا أواوضا سوى حماني سعر محمد زياد بره أذي أنا أيو قرادو حري
هدان حنا هي هندي كلام ولي بعدي واسد برسوتو إلا قاشان لسرات قارتي أنا قسي مال لحان وقوتك مركان ترسدي محوها قضب لي قلايو إيو محوها أقدط إيو مركا إيقبو حسنتي محوها عدا درها إنان ترسنا مركان أرك إيان سيغة تقي تليانيقة أيان توبر وآذي كدي من يوروبان سيداد هورو وسيقل أذيك سوالة ضم يسطي عدالة حمضاس أن ترسنا يديك واكا غنع سنيد waxa yaa ma dalkeenna oo isku haysto oo 18 gobol oo hal dhinac ka rarana raaliyad ka ahayd haddana raaliyad ka tahay marka waxaan leeyahay faqi talkii ka majana tago maxamed abdullahi farmaajo shaqada uu qabtaana haday xunta ay aanday santahay qabaailkaaga iyo dadkaaga ayaa ku amaananaayo dad fiican oo hoggaan soo ma qabtay aan ku arkay hadii shaqo xun uu qabtana waa adeer iyo goobteeda shacabka Soomaaliyeed way idhaynaa waayo hadda maanta waxaan ku joognaa waa xisbigeena waa qabiil waxaad ka tirsan tahay hadaan is ogeen dad ismooda inaad ka tirsan tahay xisbiga wadajir ama madasha oo Sheikh Shariif hoggaamiyo hadaan inaad ka tirsan tahay aad ismooda qabaailaad ka tirsan tahay qabiilkaaga ayaa xisbigaaga ah waxaan ku timid qabiil xilka hadda aad haysaa qabiil aad ku fadhiisaa aniga hadda eedi maayo maxamed siyaad barre allah jannada geliyo hadii uu nixunahay iyo hadii uu nisanahay dalkan ka wiilo aad san uu soo hoggaaminayay waa ku soo dhaxbarbaarnay waa ku soo dhaxbaranay waad ogtihiin waxbarashada free ay noo ahayd nin shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay laakiin dad xun oo ka hoos shaqaynayay oo qaabka hadda fartaaga uu fikirayo kale uu fikirayay ayaa ku jiray oo qaldaay sidaan aaminsanahay anigu markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha adiga waxaad ahayd gaashaan la sare cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas marka udana faafaaga dadka qaar waxay yiraahdeen udaha waa saxaraha saxara faafaaga waa ku ura inaad wax faafaagin oo farmaaji iyo maxamed siyaad barre allah raxmo anna kala qaad qaadin isku day baay maxamed siyaad barre waxaad ka heli jirtay ayaad maxamed abdullahi farmaajana aad ka waayisay marka in maanta maxamed abdullahi farmaaji iyo maxamed siyaad barre laba shaqsi ah oo laba qoomiyadood kala yimid aad iga dhigto wallahi waa ka xumahay aqligaasna aqligayga wuu dhaamaa sidaad nagu cabirtina ma nihin waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad u qudbeynaysana majoritigooda oo hadda ku dhegaysanayo u qudbeynaysa waa jabhadii UAC waxaad u qudbeynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii UAC dhammaantood ama waa ilmahoodii ama abyaalkood ku soo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo hadiisan tahayba qabaailaad ku timid oo baarlamaanka aqalka sare ku fadhisaa waxaad lamid tahay kan maanta muqdisho u diiday waa adiga ruuxadan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare kan muqdisho u diiday matalada muxuu ahaa cabdiraxmaan farwale iyo juriili iyo oo ka hadlayay boosaasad aad noola mid tahay ummaddan soomaaliyeed ee aan u soo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato fartaago cabdirashiid cali shirma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay maxamed siyaad barre kulmisi waxaa ku aasaasay idinka maxamed cabdullaahi farmaajana idinkaa firinbu